هيدنيسه waxaa qabsaday nin fudud oo aan adkaysi malahayn oo aan u adkaysan karin wax laga sheego iyo wax la weyd ma aragtay isheeg asaga lagu dhaleelo ayaa qabsaday cadeyn buu xilka saar ku wada ninkii maxamed xuseen abdulle maxamed ahaa oo wariyaha madaxa banaana ayaa magaalada muqdisho lagu xiray xalay sida aan wararku ugu soo gaarayaan sambulshe iyo xuseen abdulle waxaa dhaxmaray aniga aad ay ii noqonaysaa oo ii shaqaynaysaa shalay galab u yeera xafiiskiisaynu ku kulmeen aniga aad fikirkayga ku shaqaynaysaa haddaad ka leexatidna waa ku xiraya xuseenna wuxuu yidhi waxaan ahay wariye madax bannaan shalay xaruntayna ku wada kulmeen waxay ceeb ku tahay fadeexad ku tahay dowladda xasan sheekh maxamuud oo mucaarad tiradiisa leh iyo awooddiisa leh ay hadda kusoo wajahan yihiin oo maaragtay meel walbana uga wajahan yihiin inay wariyaashii u dulqaadan weydo caburiso oo dhaliisha dowladda lagu dhalilaya lagu toosinayo u dulqaadan weydo war barnaamijkan sheergare waa xaq wariyaashaa iskala saakay u hiili wariyuhu waa madax bannaan yahay wariyuhu qori ma wato afkiisu ka hadlaa waa madax bannaan yahay waa saxaafi mid walba oo maaragtay saas loo dhibaatayaan ka hadlaynaa oo wariye ah wariyaha laguma xadgudbo waa ninaan qori wadan oo afkiisa ka hadla oo afka ku hubaysan wey waxna waa toosiyaa waxna wuu qaldaa taasu been maahan laakiin ninkale xuseen cabdulle maxamed waxa anugu dhihi karaa wariyihii ugu fiicnaa wariyaasha uguna dhowrsiga badnaa sida oo itinimada dhexdhexaadka u hadli jiray saaka inuu sambalolsho adkaysan waayo anugu sambalolsho iyo ninkale xuseen cabdulle ima kale xigaan waa laba noo walaalahaya laakiin waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed inuu caddeeyo ninkii mahad maxamed salaad ahaa oo intaa ogeydeen joogay hay-adda nisa waxaad ogeydaan ku dhigaynay waxaad ogeydeen aan ku dhigaynay tii dheereedaan ka raacsiinay iga raalli ahaada tii dheereedaan ka raacsiinay aan ku soo waco waxaan ku jiraa video aan duubaya aan ku soo waco abo wasiirka cadaaladda markii hadda aan ka baxaan ku soo wacayaa video aan duubaya clip aan duubaya aan ku soo wac markaan ka baxo ninkale xuseen cabdulle wuxuu ahaa nin walaala oo qaaliya oo awood leh mahad maxamed salaad anigoo dad u xiga oo walaalkiisoo la dhashay hilfahan u taagay qodhin iyo xeradin iyo iilkiin ma maqasheen mahad maxamed salaad oo wariye soo xiray ama wariye ka hadlay ama qof dhaliilay ma maqasheen kartida iyo dadnimada waa loo kala dhashaa sambalolshiin maxaa xuseen ninkale u adkaysan waayo xuseen cabdulle ceebay ku tahay ceebay ku tahay fashilay ku tahay dowladda xasan sheekha ku fashilmaysa karti xumada dadnimo xumada waxaasoo dhan xasan sheekh maxamed oo ku fashilmay aadaan ugu xumaa taleefonka soo dhacay xuseen cabdulle waxaan leeyahay saaka free ha laga dhigo warga raalli ahaada iikaadiye iikaadiye codkaan xiranayaa iikaadiye xuseen cabdulle free ha laga dhigo xuseen cabdulle xariggiisa free ha laga dhigo xuseen cabdulle xariggiisa free ha laga dhigo sambalolshe ka fiirso waxaa islahay sambalolshe waa nin fiican oo hawiyaa oo maaragtay qof walba soo dhaweyn doono haddaaninkaa u adkaysan wada xuseen cabdulle saakay waxaanu arkaa inaad dowladda xasan sheekh maxamuud ku fashilinaysay oo nin fudud aad tahay erayada aad ku soo xirto ka horreeyay erayadan maalintaa xilka la wareegtay xuseen cabdulle wuxuu yidhi hay-adda nabad sugidda waa markii saddexaad uu sambalolshe qabsanayo waxaana maaragtay u aragnaa waa socon weyne aan orodno erayadu soo qoray ka mid ahayd erayadu soo yiri clip yaro duubay waa socon weyne aan orodno nin fudud inay yihiinna wararku sheegayaanu yidhi anaa sheega xataa ma dhihin nin fudud inuu yahay ayay wararku sheegayaan sambalolshow ka fiirso ninkaan la yidhaahdo wariyahaas madaxa bannaan oo walaalkaayo oo ninka dhallinyarada soo kobcaya ah xildhibaankiisu waa xaadoole xaadoolena qof lagama xiran karaan u malaynayaa dowladnimadeena a iska hor imaanaysa haddii maantay uu xarig kusii jiro ninkaan la yidhaahdo xuseen cabdulle ninka la yidhaahdo xarig hadduu kusii jiro xaadoolaa la caraadinayaa oo laleeyahay xaadoolow soo weerar dowladda sidaan anigu u arka waayo dowladda wax lagu fashilinayaan u arkaa sambalolshe waa nin NGO ah sida xaqiiqda ah oo runtaa marki la fiirsho mucaaradku xataa u hilin karaa akoonkiisu wixii kusoo dhacuu daneeyaa sambalolshe hadduuse ka fiirsan dowladda xasan sheekh fashilkeediya noqonaysaa xarigga xuseen cabdulle oo xaqiiqa markuu aflagaadeynayo waa ku dhalilayaa keliya mahad salaadoo kaa horreeyaan waxaan ogeed aan ku dhigaynay kuwa isagoo xamar la jooga xuseen cabdulle xamar la jooga aan isa wuxuu rabay ka sheegay
أبوان قرأت أن يسوي حرب كشيء أو حمر توجا إن نكال يراد إن أحمد سعيد أحمد نكال يراد أو حرب كشيء نل حري أو الجس واحد جد بيماركت كرتدا والله كله شاس سبل وشو كفير شو وحكوف كوسا ما يصير حسين عبد الله نكال يراد يا عيب لوجها كوجلن بيقرأ لوجها كوجلن والله هدا كوسا سعد تبيقى لوجها كوجل لسا ورياشة ما ده حبرنان أو على هاي أو تلك قراءة أو رهوية قراءة أنت وياه تتسول على ما إلى الشقية ده ولا ليالو أنا كرة صدر لكن أنا أي إنه قنيسة وأفكي أسوق بريسة نحن هو أود شيء أود شيء أنكرت ما شفته دول إن ماذا نقفنا وما أود شيء أنكرت هدي دول إن ماذا اللي سوى أود شيء ترى بربر كذي يكلا تجي دي وهي هو أود شيء نسا وكفر يا كرسي دي أما قف كان ربك كحرا يا ما قف كان ربك كتك الفلايا أجر معه وسمبر الشو وحكوا بربريسة نسا قروح ذي هناك يكسر عتي يصير قروح ربنا هذا هدو سعتها بربريسة كرت عمدة توتي سبلو الشو وكل هذا ساكارو